waxaan soo gaaray 200 dollar oo galbeedka Hiiraan lagu xureynayo iyo shabeelada dhexe Hir shabeelada si aad ku dhigan jaaliyada galjeed laba sano 100 dollar ay ku maqnaayeen 100 dollar wuxuu gooyaan ka rabnaa nimayo kish saliida iyo kish spriis iyo jirgaan saliida war ma iska aamusan TV horta waceen TV ga wuxuu qaatay 300 iyo 100 dollar meeqa soo yartay 600 iyo 100 afayara waa hadlo wuxuu anaga beesha galjeera 100 dollar oo Sweden naga soo gaartaan xaflad u dhignay waxaana lagu xureynayaa galbeedka Hir shabeelle sida hadalka loo dhigay waa xuduudka Ethiopia Soomaaliya la leedahay ilaa iyo degmada Afgooye amal ku timaada balcad marka la soo dhaafo waa galbeedka Hir shabeelle sheegan waa waalan yihiin 100 dollar inta wax ka gala halka baalooto hoobiyo 700 dollar la gada hal xabad inta qoriga lagu rido dhoo lagu siiyo ragga dagaalada ku soo jira wax gadi jiray okay habad saban waa meeqo habad beeka imu waa meeqo habad bistoolad waa meeqo shidaalka baawurta waa meeqo qadad waa meeqo waa niman 10 nin qadad sii kara xataa 10 nin annagu ay qadad nooma sameyn kara cidii marka waxay leeyihiin jaaliyada annagu ay kunan dibni taagan yihiin waxaan aruurineyna hal sano ayaga yiri TV-ga ka yiri TV-ga ka yiri anuu umadhe hal sano aruurineyna dheen annagu jaaliyada hal sano 100 dollar galbeedka Hir shabeelle lagu xureeyay dheeya TV-ga la duubayna wuxuu qaatay 700 iyo 300 iyo 600 soo yartay marka galjeel waa kuwaas sida hadal ku dhigan waxaan challenge kula jirnaa idan abgaal iyo xawaad loo isku daray ha abgaalna bariga u degan yahay anagana galbeedka anuu marka dadka uga diga marka la war marka hadlaysiin dalka iyo dadka dadka ila la hadlaysiin taas ka mid ah mugta taas ka mid ah mugta hal maalin dagaal meeqa ku baxdo ilaahay baa ku dhaartan kuli 280,000 oo dollar waxa joogta bambada diyaaradu soo toorto kaliya kidib oo kun meel soo istaago xaflad u dhiga caaw TV-da laga baahiyay Al Jazeera iyo New York laga soo diyaa ceeb u dhinta meesha ku yaaban joogan nimayo magaalada oo dhex socdo message ku soo dhacaan TV-ga fiiriyay markay cid halkaas cid ku fureen hal sano 100 dollar galbeedka Hir shabeelle abgaal iyo xawaal leh intuu qabtaan qabanina kula abgaalki xawaalaha hal maalin wax laga yaabaa inay ka baxdo bilyan iyo bar hal maalin kasto halka sano dagaal ku jiraan ala qolaan sheegay hal hadda saaka hadii dagaal la qaado oo hal tuulo la weero ilaahay baan ku dhaartay risaasta la ridaayo horta 20,000 ilaa 30 horta ku kacay risaasta qoryaha ka dhacayso kala joogsiga inuu suuq u weeyaa hoobiyana kaligiis aba 700 dollar halka xabe konta baaluto hoobiya dima la rido xisaab xabada yararna xisaab marka hal tuulo marka weeraraysa waa inay ku diyaarsan tahay 40,000 oo dollar shidaalka iyo lugaha baawurta banjara ay kuma jirto jid kharaj jeexa la baraa waxa laga yaabaa 10 baawurad wadatid ina shan ka mid ah lugaha maanta baqaan lug meeqa joogtaan spare parts soo qaymaya dadka Soomaaliya joogumintu ku soo qoran briska qadada ciidanka loo karinaa 500 askari urur ciidana waxa uu urur ciidana horta ciidana howlgal horta urur u yar urur waxa waayen 420 askari meeqay ku qaday karaan marka ka yar ee lama howlgeliyo caalamka ba kama jirto 420 askari marka howlgeliso oo hal urur qadadoodu waa meeqo hal nin oo dhaawacmay meeqa diyaarada lagu saaray hadana ilaahay baa idinku dhaariyay kun ay hal sano la soo istaageen kadib ay wixii laga soo bilaabay Afgooye ilaa Ethiopia ah wiiga shabeel wixii inta ka jira xubeynina 100 dollar ahayna xafladaan dhigni la yimid waa galjeel cidda ka hadlaa generalka nacayn hadhowey dhahan TV-gan ayaga taagan oo kun wado oo soo hal sano aruurinay ayaga yiraahno ma dhahay annagu ah beesha galjeel saran soo waxaan xubeynina galbeedka Hir shabeelle hal sano lacag aruurinayna 100 dollar ay noqotay 300 TV-ga naga qaatay 600 noo soo hartay dheen adiga daawanaa markaad u bal suwayd 100 dollar